nabaday kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada xubinta falanqaynta oo warka telefishinka CBA uu martigu yahay Xamse Yasiin Daabjeerin oo ka mid ah wariyaha telefishinka CBA ee qaybta Ingiriisiga waxaan Xamse wax ka weydiin doonaa dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeelan karo dunida ugu horeyn Xamse dagaalka Ukraine ee Ruushku ku qaaday isla markaasina gudaha ugu galay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi wajiga noocee ah ayaa laga filan karaa aad iyo aad baan mahadsantahay Xamse dagaalkan uu Ruushku Ukraine ku qaaday dhowr waxyaabood iyo dhowr siyaabood baa laga filan karaa horta ujeedada ugu weyn ee Ruushku uu Ukraine u weeraray waa kaliya ta marka hore inuu ka hortago xulufada NATO inay aagiisa soo degto iyo inay Ukraine ka mid noqoto NATO laba midba waa laga filan karaa maadaama maanta caasimadda aynu hadlayno caasimadda dagaalku ka socdo kow waxaa laga filan karaa in Raashku uu sidaa Ukraine ku qabsado uu Ukraine ka mid noqoto gobol Raashka ka mid ah laba in uu Raashku maamulka hadda jira Zelensky uu hogaaminayo inuu meesha ka tuuro dabeeto dowlad isaga taabacsan ay meesha keenaan sidan waxaan u leeyahay horta marka hore waxaa muhiim ah in la fahmo khilaafkan Ukraine iyo Raashka wuxuu intii dambe u soo bilaabmay wixii 2014 ka dambeeyay waqtigii hore Ukraine dowladii hore ka talin jiray waxa ahaayeen kuwo u janjeera dhanka Raashka laakiin 2014 wixii ka dambeeyay ayaa dowladaha yimid waxay u muuqdaan kuwo u janjeersamay dhanka reer galbeedka taas ayaana keentay sababtayna sunnada dejisay khilaafaadka u dhexeeyay Ukraine iyo Raashka iyadoo laga soo bilaabay waqtigii uu Crimea ee gobolkii hore Ukraine ka tirsanaa imikana ka tirsan Raashka oo maxay Raashku saakula wareegay marka ujeedada ugu weyn Raashku uu ka leeyahay Ukraine waa labada mid inuu isagu Ukraine gabigeedaba gobol isaga ka mid ah ka dhigo waa ima uu maamulka hadda jira intuu ka tuuro meesha dabeeto maamul isaga taabacsan uu meesha keeno labadaas Xamse laga fili karaa Xamse dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ma horseedi karaa in quwadaha kale ee dunida laftooda ay soo farageliyaan dagaalkaas siyaasadda marka laga hadlayo ama diblomaasiyadda marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa politics everything is possible siyaasadda marka laga hadlayo wax kasta waa macquul laakiin saansaanta hadda muuqata iyo cadeymaha hadda la hayo hatta aan intaan waqtigan aan wareysi ku jirno lahayo reer galbeedku uma muuqdaan kuwa si toos ah uga qayb qaadan doona dagaalka Ukraine waxaan odhan karaa hubka ugu weyn ee reer galbeedku ku tala galay uu adeegsanayaan Ukraine waxaan u jeedaa Ruushka waa cunaqabatayn diblomaasiyadda marka laga hadlayana tools badan iyo habab badan ayaa la isticmaalaa si loogula dagaalamo qofka kaas horjeeda cunaqabataynta kamid tahay haddii dhaqaale tahay haddii amni tahay ay kamid tahay mid military mid diblomaasiyadeed marka tan waa mid kamid ay kula dagaalamaya waa hubka ugu weyn baan odhan karaa ay reer galbeedku soo diyaarsadeen si ay kula dagaalamaan Ruushka laakiin waxaa la isweydiinayaa ay dad badan dood ka keenayaan waa tooliskan la adeegsanayo diblomaasiyadda waxaa jirta mid walba waqtigeeda ayaa la isticmaalaa ama la adeegsan karaa in maanta reer galbeed ay adeegsadaan cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka wax ma u tari kartaa Ukraine waa su'aasha muhiimka ee u baahan in laga jawaabo dadka qaar ayaa aaminsan waqtigan inaan cunaqabateyn Ruushka la saaro aan wax badan uga tarahayn Ukraine balse ay Ukraine u baahan tahay ciidamo military ah oo garab gala garab kana garab dagaalama marka sidoo kale waxaan oran karaa kama mid noqon karaan dagaalka hadda reer galbeedku military ahaan sababtoo ah madaxweynaha Mareykanka hore wuu cadeeyay inaan ciidamadiisu diyaar waqtigan u ahayn inay Ukraine ka dagaalamaan balse haddii saanad military haddii mid dhaqaale ay garab istaagi doonaan marka saansaan muuqato oo la odhan karo maxay ahayday reer galbeedku si toosa ayay ugu qayb geli karayaan hadda aan Xamse muuqato laakiin waa sidaan hore kuugu sheegayo siyaasadda iyo diblomaasiyadda wax walba waan aqoon aad baad u mahadsantahay Xamse Yasiin Daabjeerin haddii ay dhacdo in cunuqabateyn la saaro dalka Ruushka maxaa ka dhalan kara cunuqabateyn horta waa la saaray imika waxaa la saaray dad madaxweynaha laftirkiisa waa la saaray Vladimir Putin waa la saaray cunuqabateyn
wasiirkii saarimaha dibadda Sergey Lavrov waa la saaray, kagaashaandhigga waa la saaray. Inta la odhan kara tala wadaag way yihiin oo maxay ahayd xoogaha way isweydaarsadaan, cunaqabateyn waa la saaray. Laakiin Ruushku dimaha markii ugu horeysay oo maxay ahayd cunaqabateyn la saaro, xataa ashkaas siyaasadda Ruushka maaha markii ugu horeysay cunaqabateyn la saaro. Waa sababtaan ku leeyahay cunaqabateyntan hadda la saarayo inaanay wax badan ka tarin baa laga yaabaa, ama go'aanka Putin aanay waxba ka bedelin uu ku aadan maxay ahayd Ukrain. Marka ismalihii cunaqabateyntan saameyn bay ku yeelan doontaa Ruushka. Ugu dambeyn, Xamse, haddaan ku weydiiyo, dagaallo waaweyn baa dunida ka dhacay sanadadii aynu soo dhaafnay 20-kii sano ee ugu dambeeyey marka laga imaado dagaalkii labaad ee dunida oo Mareykanku ku qaaday Afghanistan, Ciraaq, iyo sidoo kale dagaalladii ka dhacay Suuriya, Yemen, Liibiya. Dhammaantood bariiqdoodii ilaa maanta ay daba socotaa. Ma laga yaabaa dagaalka Ukraine uu Ruushka ku qaaday inay kuwaas la mid noqoto? Horta meel uu dagaal ka dhacayo qasab wax badan bay wadaagayaan, ujeedooyinka ha lagu kala duwanaado, laakiin natiijada ka dhalata dagaal waa isku wada midow. Markuu Mareykanku Ciraaq weerarayay, Afghanistan weerarayay, Suuriya uu gelayay, Liibiya uu duqeynayay, dhammaantood ujeedooyin gaar u lahaa. Ruushku maanta uu Ukraine la galay oo caasimadiisa marayo ujeedo gaara u leeyahay. Ujeedada dagaalka waa lagu kala duwanaan karaa, balse natiijada dagaalka ka dhalata inta ugu badan waa ka siman yihiin, oo waxaa ka dhalan kara cawaaqib ah burbur dhaqaale iyo mid nololeedba. Oo imikaba maxay ahayday shalay ugu dambeysay dad dhismo dhan oo dad degan yihiin baa la weeraray, oo maxay ahayday caruur ku jirto qasab. Marka in burbur badan uu soo gaadho waddanka Ukraine waa wax la filan karayo, oo maadaama meesha dagaal ka dhacay. Marka qasab walaal, burbur dhaqaale, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu iman karaya, mid nololeedba. Aad buu mahadsan yahay Xamse Yaasiin Daabjeerin oo ka tirsan waaxda telefishinka CBA ee laanta afka Ingiliishka. Intaan falanqeyn.